maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada berbere xarunta gobolka saaxil madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi oo wafdi ballaadhan u hogaaminayo waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey barasaabka gobolka duqa magaalada berbere xildhibaanaha uqaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqana magaalada berbere ugu dambeynna madaxweynaha somaliland waxaa loo gelbiyey qasriga madaxtooyada ee ku yaalla magaalada berbere rasasho kadib waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka madaxtooyada somaliland maxamuud jaamac warsame isagoo ku hadlaya afka madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha muraa uu salka ku hayo iyo muddooyinka uu ku sugnaan doono madaxweynuhu magaalo xeebeedka berbera madaxweynaha dalka jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ku soo gaadhay magaalada berbere xarunta gobolka saaxil madaxweynuhu isagoo gudanaya howl maalmeedkiisa shaqo isaga iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya waxay saaka hirtii hore ka soo kicitimeen caasimadda somaliland ee hargeysa tani intii madaxweynuhu uu ku soo jiray safarkiisan magaalooyinka berbere ee hargeysa inta u dhaxaysa waxaa ku qaabilayey dadweynaha deegaamada iyo magaalooyinka kala duwan ee ku yaalla eryada dadweynaha deegaanka ayaa madaxweynaha ku qaabilayey soo dhoweyn aada u sarraysa waxayna ku soo dhoweynayeen calanka somaliland iyo caleemo qoyan madaxweynuhuna isagoo ka daran celinaya soo dhoweyn tii diiranayd ay ku qaabilayeen dadweynaha deegaanadaasi wuxuu la qaadanayey socod luga oo uu ku maray gebi ahaanba goobihii lagu soo dhoweeyey sidoo kale madaxweynaha iyo waftigiisa oo iminka ku sugan magaalo madaxda gobolka saaxil ee berbera waxay ku sugnaan doonaan magaalada berbera waftigan madaxweynaha iyo safarkiisani wuxuu daaran yahay inuu madaxweynuhu u kuurgalo xaaladaha kala duwan ee degaamadan iyo gobolkan ka jira sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu darsayaa dadaalka horumarineed ay xukuumaddiisu ka waddo deegaamada guud ahaan deegaamada somaliland gaar ahaanna deegaankan aynu saaka joogno madaxweynuhu wuxuu dardargelin doonaa howlihii horumarineed ee halkaa hore uga socday waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynihii kala duwanaa ee tan iyo saaka madaxweynaha soo dhoweynayay maamulada tuulooyinka degmooyinka iyo maamulka gobolka saaxil kan degmada berbera iyo maamulka dekedaha somaliland ee halkan uu fadhigoodu yahay aad iyo aad baa u mahadsantihin dhammaantiin bahda saxaafadda somaliland ee ka howlgasha gobolka saaxil isku soo wada duuba waa markii ugu horreysay madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi tan iyo intii uu qabtay hoggaanka dalka uu soo gaadho magaalo xeebeedka berbere ee xarunta gobolka saaxil waa xamse axmed ciid xamse garaad telefishka caalamiga ee somali cable xarunta magaalo xeebeedka berbera